gudiga gurmadka degmada Dolow Soomaaliya ayaa deeq gaarsiiyay in ka badan 150 qoys oo kamid ah dadkii ku soo barakacay fatahaadihii wabiga Jubba iyo Daawa kuwaas oo iminka ku sugan xerada Kabasa ee duuleedka degmada Dolow Soomaaliya deeqda raashinka ayaa waxa soo dhiibay dad muxsiniina waxayna soo marsiyeen hay'adda HARO waxana goobtii raashinka lagu qaybinayay ka hadlay gudoomiyaha gudiga gurmadka ee degmada Dolow Soomaaliya Sheikh Cabdi Wali iyo wakiilka deeqdan Cabdullaahi Aadan Cabdulle waxaan ku suganahay Dolow Soomaaliya waxaan halkan joognaa goob deeq raashineed lagu bixinayo deeqdaas oo ayna soo gaarsiisay hay'adda HARO waxayna ka timid deeqdaas iyada ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee waqooyiga Ameerika taas oo loogu talagalay in lagu caawiyo dadka Soomaaliyeed ee baahan ee fatahaadaha iyo gaajada macluusha ay hayso 180 dadka Dolow waxay saarnaayeen oo noloshooda ay ku tiirsaneed dhul beereedka labada webi Daawo iyo Jubba wax dalag oo ku harayna ma jiraan waxaan u mahadcelinaynaa dadkii ka soo shaqeeyay hawshaas iyada ah 10ka bisha 6aad 2018 hay'adda HARO ayaa deeq raashina waxay ka bixisay magaalada Dolow waxayna siisay dad ka barakacay guryahooda oo biyo ugu soo galay oo wabigu soo fatahay marka waxaan u mahadcelinaynaa 100% dadkii soo dhiibtay jaaliyadii soo dhiibatay iyo dadkii soo aruriyay Soomaalida ahaa waxaan leenahay khayr badan Allah in siiyo ajir iyo xasanaad Allah in siiyo dadkii way gaareen raashinkii waan u dhibaateysan yihiin haddana waa dhibaateysan yihiin intaan way ku yartahay wax kale ha loogu soo daraan dhihi lahayn qaar ka mid ah qoysaskii ka faa'iideystay deeqdan raashinka ayaa u mahadceliyay dadkii soo dhiibay deeqdan waxayna sheegeen inay ku soo aaday xilli markaasi loo baahnaa waxaan u mahadcelinaynaa hay'adda HARO maadaama ay na siisay raashin annagoo aad u rafaadsan kuna jirna bil rabalaan aadna u daalan hay'adda HARO iyo hay'adaha samafalka dowladda Soomaaliya dowladda Jubbaland waxaan ka codsanaynaa inay aad noo gacan qabtaan annagoo aad iyo aad u rafaadsan oo joogno barakaca Dolow Soomaali meeshan waxaa raashin nagu deeqday hay'adda HARO annagoo biyaha macnaha barakaca fadahada ay gashay oo macnaha aad u dhibaataysay ah waxaan cos ugu dayaa dowladda federaalka iyo Jubbaland inay noo soo qalqaayaan Maxamed Macalin warbaahinta qaranka Dolow Soomaaliya